inaad dib usoo qaadid dayaxyaa kala tashtay mase fikirkaas ku siiye waxaa isiiyey inaan dib usoo qaado walaalkay fanaankayga nin la yiraahdo shucaab sacad sadiiq oo ka tirsan kooxda heegan isaga igu dhaliyay inaan hees ka qaado aad dib usoo qaadid xitaa isaga ay baramarkeed maasha allah hay waa taa ees maasha allah heesas noogu xuji marka waa taa diin leeya cadale halkaasaa kaga soo laaban.